agaasimaha cisbitaalka degmada sheekh ayaa faahfaahin ka bixiyey shil gaari oo xalay fiidkii ka dhacay dowga buurta magaalada sheekh. Shilkan ayaa sababay khasaaraha dhimasho hal qof ah iyo dhaawaca saddex qof oo kale, sida uu noo sheegay agaasimaha cisbitaalku. Shilkan ayaa waxa uu dhacay xilli roobab la xaadlihii ka da'ayeen buuraleyda degmada sheekh iyo nawaaxigeeda. ilo wareedyo goobta ka agdhowaa ayaa sheegay in gaariga oo sida xoolo uu ka gadoomay waddada meel goolad ah, isla markaana uu gaadhi kale oo ku soo jiray goolada ay isku dhaceen. Buurta dowga magaalada sheekh ayaa caan ku ah dalxiiska, hase yeeshee waxaa marar dhowr ah ka dhashay shilal kala duwan. Haddaba agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada sheekh Cali Cismaan Gaash, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda khasaaraha shilka ka dhashay. Waxaanu ugu baaqay gaadiidleyda in ay feejignaadaan. Shalayto fiidkii ayuu halkan buurta bartankeeda ka dhacay shil. Gaari ayaa dhacay, dabeed gaarigii markuu dhacay gaari kale oo waddada kasoo baxaya ayuu maxay ahayday haddana sii galay. Marka runtii dhaawac ayaa halkaa ka dhashay iyo dhimasho. Annaga waxaana soo gaaray cisbitaal ahaan saddex qof oo dhaawaca iyo mid dhintay. Marka run ahaantii kuwii dhaawac ahaa waanu shaqaynay, halkana gargaarka degdega loogu fidiyey. Run ahaantii mid mooyaane labada kalena way wanaagsanaayeen, kiina markii runtii loo shaqeeyey runtii wixii laga qaban karay ayaanu ka qabanay cisbitaal ahaan. Adeeg intiina waanu haynay, cisbitaalka nagu diyaar ahaa, runtii waxba anagu kalemaana harin. Marka run ahaantii shilkaas sidaas ayuu ahaa, oo run ahaantii waxa laala wax dhaawacyo dhimashaa runtii cisbitaalka maa la keenaa ugu horeeya, adeega ugu horeeya halkana looga fidiyaa. Mararka qaar waxa dhacda wixii ilaayaanu haynay iyo dadka aanu u shaqayn lahaynba in hal gaari uu nagaga baxo. Run ahaantii adeegaanu hayno dhibta meesha ka dhalataa ay ka weynaataa. Marka runtii waxaan ugu baaqi lahaa cid kasta oo runtii xagga taakula naga caawin kartaa cisbitaal ahaan inay runtii naga caawiyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dayacaad iyo burbur fara badan oo ka muuqda waddooyinka ku hareeraysan magaalada sheekh. Waddooyinkaasoo aan lahayn calaamado muujinaya digniino iyo weliba xawaaraha lagu socon karo. Xukuumadda ayaa ku guuldaraysatay inay wax ka qabato burburka waddooyinkaasi. Sidoo kale waxay xukuumaddu tahli kari weyday inay si dhaqso ah ugu soo dirto qalabka wiishka loo yaqaano si gaadiidkan isku dhacay looga qaado waddada. Shilkan ayaa hakad geliyey isku socodka gaadiidka ee xalay isticmaalayay waddadaasi. Magaalada sheekh waxa ay ku taallaa meel istaraatiijiya oo ay marto waddo halbowle u ah isku xidhka gaadiidka isaga kala gudbaya gobollada galbeedka Soomaaliland iyo weliba gobollada bari ee dalka. Saciid Axmed Tamreyse, Telefishinka Caalamiga Star, Sheekh.